السلام عليكم أصحابي and شو ما أنت وحنا لقيب سنة يا كوكونات and شوكولات and كويحيي بل صدو كسب أصحابي نقول إلى أركا وكان وكوكونات كي يا عانو عانهم معان مركا عانة جيجيت نكي جرن عانة جيجيت كني ويان ما هذا وانا عانة هنا ملك السنة ويان تكانة دولة جيبستا saasaa isku dhex galinaysa in maxay hadana aanahi iyo coconutka ayaad isku dhex galinaysa kuma badinaysid oo hadaad ku badisid way ka uka qoyo kuma duumayo markaas saasaa isku dhex galinaysa maasha Allah waa wax yar oo fudud waa casir yar oo ciyaalku ay kaaga fadhiisanayaan wax kasta suuq yaalo waa samaysan kartaa marka haduu uu ka yaro inuu ka yaro biyoba aad aragtid waa iska yara waad ku beersan kolbayn yar kiski yar baad ugu beerin si uu maxay hadanay kaagana jilcin sidaa baad u adkaysan maasha Allah marka waxaad u sameysan shukoolihiisa aad dhex gelinaysay waa biyo deeran aan shukoolihi baan dusha ka dhigay sidoo maxay hadanay uu igu biyoobo hada doontid waad iska soo dirsan kartaa haddii kalena saasaa biyaha kule dabada ugu geli waa kaas saasaad u yara bulbul yar baad ka dhigi shukoolihii oo kuu soo biyoobay ayaa saad ugu dhex gelin labada furgeetaa qaadan saasaad isku weydweydaarin marka maasha Allah siday kuugu engegaan ayaad u dhigan yaad xabad xabad yar baad u dhigi siduu kuugu engego waa kan uu engegay maasha Allah siduu ku soo baxay qurux u dhow taala markaasaad waxaan ku guray maxay hadanay cupcake bahaladiisa yaraa baan ku guray waxaan u samaystay shukoolihii intii ii hadda baan bac yar ku shubtay iyo maxay hadanay oon dusha inaan ka marmaray aan rabaa kaga shushubo waa kaas maasha Allah sidaa macaanka quruxda inaad suuq laga soo iibshay mooyaane inaad guri lagu sameeyo laba moodee wax walba waa la iska macmacaankii ciidda weliyaas gaadhay waa la soo wadaa maasha Allah asxaabi noo samra dhuku waa busy waa dhulkii uu wala xidhayay maasha Allah inkastoo yarin yarna noo furo ilaahay idankiisa cudurkana ha naga wala qaaday insha allah dushana waa coconutkii baan ka yara dhigdhigay halkanna waxaan bilaa waxaan ka dhigay cupcake kuma gurin waxaan dusha kaga shubaya waa shukoolihii cadaaban isagana aan soo diirsaday qurro maasha allah suuq ciyaal dambe guma doonaysid shukoolaha haddaad intaa waxaysid wax kastaad ku waxaysan kartaa maasha allah